وسيرك وسارده جنعسيجا ورشده يدلحيش كسومالي لان أهنا قدومي كحجيك أفراد حزب الحاكم ككل مياه مدانم محمود حسن سعد ساكن يا وحا ومقالدة بورا مي حرطة قبل كان أوضل مانتا كده فريا قادة شادا كار كعود بحياشا كوميشن كدور شوين كسومالي لان ساكن ويو هلين ايان او وسيركا او وسارة بيرا سومالي لان أحمد مومن ساد مامركو قبل كان أوضل برساب تيمبرو يا مامركو دقمدة بورا ما او هركا عيو سليمان حسن حدي يا ميد كاميدا قوبها كوميشن كدور شويكا اي لغا قادنا يو كالكو عد بحياشا كلهاد لي ورباهنتا يغوانا هالكاسي كورمير كورغالا كسوا مراي ماملكو قوبر كاني عودل كاني دقمدا بورما يو وسيرا دا قناعسيقا يا بيرها يا وقبا قيب رشادا قيبا هيدا كلا دوانينا يقاطان اي كالكو عد بحياشا دبعان نوحا اي مشارحين تحل دبانا دا كلا دوان وقبا غينا inay bulshada ku wacyigeliyaan qaadashada kaarka cod bixinta iyagoo aan halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay ayaa waxa yiraahdeen bulshada reer boorama ku dardaaraya waxaad wax kaga adkaan kartaan waa kaarka oo qaadataan oo aad si hagar la'aan u qaadataan maanta waliba chance waa haysaano waad arkaysan kuyugu si fiican buu socdaa chance noo waad haysaan intaad hadhow ku calaacali lahayd kaararka in la qaato ma ku taakiidinaya cidda ay maanta mas'uuliyadda fuushimirgaan anagu mushaamayna golaha deegaanka aanu sharaxnayn dadidku naga dhamaaday wasiirada nooma hadlayn cidka nooma hadlayn anagu baa yaacaynay maanta wasiiradii baa yaa socda halkan si guud nabad qab iyo fudayd bay noogu bilaabantay annagu ku amaanayna commissionka qaranka sida wanaagsan ay barnaamijka u soo dhigeen anana waan ku garab galay wax qayli soo ma yeedin waxa sa jiray suduubayaasha qaar baad moodayna xafiisada iyo gaar u leeyino miisa si ka xaday kuwana anaga la xisaabtami doona iyagana talaabaan ku qaadnay xafiisadeen waan u soo furay waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa inay dhamaan 103 goobood oo la dhigay sanaduuq inay nabadgelyo ku gaareen iyadoona wax la wax dhibaato ah dhicin shil dhicin dhibaato kale dhicin ay nabadqab ku tageen waxaan raacinayaa saaka lixdii inay sidii ugu wanaagsanayd 103 goobodba ay uga bilaabatay qaadashadii kaadhasha meel kastoo saaka kaar qaadashada ka socotaba inay dadku u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaarka muddada loo cayimiyey komishanka doorashooyinka uu cayimay gaar ahaan reer awdal oo maanta anigii iyo wasiiradii aan ku suganahay mas-uuliyiintuba oon hadda goobtii ugu horreysay ee hanuuninta aanu taagannahay waad ogtii runtii tartan baa ka socda gobollada tartankaa gobollada ka socda gobol walba wuxuu wax ku helayaa ama noqoto xildhibaanada baarlamaanka ama noqoto xildhibaanada golaha deegaanka ama noqoto mashaariicaha waddanka ka socda waa tira wax lagu helaya waxaan maanta idinkula talin lahaa waagii hore sidana loo yimid dhowr iyo 40,000 oo cod kaad iyaa idinka noqday waa la joogteen iminkana dee sidaad isbu aqaanay haddaad wax ka bedeli dhowr iyo 90,000 oo kaad baa yaalla waxaan ka baqayaa markuu wax socdo maskaxda waxa lagu gartaa meelahan waan ka waayay markay dhammaatay hadhowa maxaa loo qaaday waa la oranaya aad iyo aad ba u mahadsan yihiin commissionku dadaal bay ku jireen dhowrkii biloodayna soo dhaafay hawshooda iyagu way ka soo baxeen maamulkuna hawshiisii uu ka soo baxay laakiinse waxa weeyaan shacabku inuu isla ka soo baxo hawshiisa waxaana filayay sidii aan filayay de kulli baahide in moogta gargaysa waa caasimadii oo lagu nool yahay nambar 2 inaad garacdii maa filayay laakiinse way dhici weyday waxaan sheegayba u dhici weyday waxaad kula talinayaa in moogtahay aad dadaal xooga la buujiyo oo moogtahay kaararka meesha la keenay sidii la idinku keenay aad uga soo baxdiin haldhowta waqtigaa nagu yariya boor noqonaysa waa laydiin sii sheegay miidiyaha laga sii sheegay in la sii diyaargaroobayahay haddana aad ina caalandeen dulqaata
لكن وحقوقات كارر كانا سفي عنها اللوقات